waxaan soo dhaweynaynaa doorashada lagu dhawaaqay ee waqtigeedii la qabanayo hadaan nahay xisbiga wadani waxaan soo dhaweynaynaa si kalsooni leh si la furnaana aad iyo aad baan runtii ay noogu tahay sharaf doorashadii aan inta badan ka soo shaqaynaynay ee waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey in ilaahay mahadii ay noo dhacayso noofambar 13-keeda 2024 ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii gacan ka geysatay oo ay ugu horreeyaan golayaasha qaranka iyo dhammaanba bulshadii kala duwanayd ee qaybta ka ahayd suurtagalna ka dhigtay runtii inay doorashadaasi inoo dhacdo waan u mahadnaqaynaa waxaanoo leenahay doorashadaasi waa doorashadan wada sugaynay waanan soo dhaweynaynaa waxaan baa ku dirayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga wadani dhammaan shacbi weynaha Somalilan oon ugu baaqayo walaalnimo midow wadani jacayl isjacayl dhexdooda xumaanta iyo buqdiga oo layska saaro khilaafkii iyo murankii oo inaga dhammaaday laga bilaabo maanta inaan iskaashanno dhinac inaan u wajeysanno doorashada aynu galno innagoo walaalaa isjecel waddankeena jecel dadkeenu ay isjecel yihiin dhammaanba waxaan ugu baqay shacabka Soomaalilan walaaltinimada gaar ahaan inta Soomaalilan jecel inta isbeddelka jecel inta waddankooda jecel inta jecel ee la jecladu ka hayso wixii dhibaato dalka soo gaadhay u baahan in laga baajiyo wax dambe soo gaara inta jecel dalkan horumarkooda inta jecel inuu dalkani ka mid noqdo beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan oo ay kaadhkooda soo dhaweystaan oo ay isbeddel daba oo lagu beddelayo hoggaanka halka ayna dhigay ee sharafdarrada iyo sumcadarrada dalkeena u soo hooyay inay u diyaar garoobaan siday u beddeli lahaayeen cid gaara ma aha waxay khusaysaa baaqaasi dhammaan baa shacabka Soomaalilan waayo shacabka Soomaalilan waa isku mid waa isku hal qof waxaa ka dhexeeya hal lex jeclo hal shay bay wada leeyihiin wadaagaan waa qarannimay wadaagaan qarankoodii la yacay sidii loo soo celin lahaa waxa weeye in la beddelo xukuumadda waxaasoo aafooyay dhibaatooyinkaasi ina kirisay marka waxaan ugu baaqayaa shacabka rajo wanaag kalgacal walaalnimo inay ugu diyaar garoobaan doorashadaasi aynaan wada bedelno sumcaddii umadeenana aan soo celinayo dalkani lahaa doorashooyinku waxa ay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin waxaan arkaynaa yaryar nagu soo noqnoqonaya xeerarka iyo qawaaniinta iyo koorof kodhamkaa la wada seexayo baa dabraya xisbi kasta oo doorashada madaxtinimada u tartamaya wax cid laga baraya maaha wax cid lagu raaligelinayana maaha nimanka baaqaa faraha badali ka soo baxayo hadalladaas jiriyaana runtii ay ka soo baxayaan waxaa ku kalifaysa waxa weeye dhibaatadii ay 7 sano dalka gaarsiiyeen iyo doorashada maanta soo waajahan iyo guuldarrada ku soo foolka leh iyo bulshada Soomaalilan wixii ay la hortegi lahaayeen oo aanay haynin ayay ku qarinayaan natiijada ha la aqbalo waxaan leenahay madaxweynuhu maalinta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyaya ha ku wareejiya ayaan leenahay madaxweynaha madaxweynuhu ha u diyaar garoobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyay inuu ugu wareejiyo marka laga guuleysto haddii la yidhaahdo Soomaaliland waxaan u sheegaynaa waxa la isku hayaa inaanay ahayn waxa ay kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqaan laakiin ay tahay waxa la isku hayaa waxa weeye ee buuqu ka taagay waxa weeye waxay ka cabanayaan ka sii qeynlayaan waxa weeye waxay xamili kari laayeen ee isugu kari laayeen waxa weeye jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay la soo bandhigi doono
ولا دوحي دونا لا دول ماري مايو أتكسي بدن لويا شامشة تعال ودن كينا عريامي لقالا هان إبراه المركا دلك كلا تجي وما دك الله الله كلا فوقي دبعت دلك كلا جارسي باوحى تا وحى كسي قيل ليان وأنا تان دوحي دونا صوص عطا تلسكو هيا شعكو حنو شيجنا إن أنا هيو حيكو هلا يعني أي تهاي تطبيق السنوات دي بعد تندل كي أجرسيين أو بريتولة تاجر أو لقى وضح الله يهدي الله يرحمه حس بيجا وطني وحو شعبك سومن لا نشيجيا إن أو كتر تمايو برنامج سياسة ذات أو وحقبت أو أنا مدر نصوها بندق دونه أيامها صوص عضا أما ويجا كنت صوص عضا شعبك سومن لا مدونين هذا اللي لسه يستغنون waxaan doonaynaa barnaamijka inagu dooranayaa oo tafatiran oo nolosha Soomaaliland oo dhan shay kasta qusaysa inuu soo bandhigo hadii la raaxdo kaayo waxa soo bandhigay doonaa fiidinta aha ee kulmiye todoba sano ka hor kuuti uu soo bandhigay ee maanta aan ognahay uu ku dambeeyay waxaan ku soo gabagabeynaya halo diyaar garowo doorashada waxaan ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyo inuu dhaco waxaan boogaadinayaa horusii mahadnaqaya ciidamadeena qaranka ee isugu doona amnigeena waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ciidda jooga kuwa dhaxanta jooga kuwa roobka inoogu shaqeeya dhammaantooda iyagana waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay iyagii xaasaskoodaba ilaahay awadna khayr qaba ilaahay siiyo xisbiga Soomaaliland xisbiga wadanno wuxuu idin ku bishaareynayaa sidii sanadkii horeba inuu reeriyeereeriyeen ayay idinka baa idinka xareey doono dhaxamaha iyo qabayooda guriyada idin dhisi doona hadii aleena aad iyo aad baad maasanti salaam aleikum raxmatullahi wabarakatuh su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo cabsa xareed sabax ka socda waxaad sheegtay inaad soo bandhigi doontaan jabkiyo dhibaatadii ciidanka qaranka gaadhay ee gaabila saaran ma iminkaad soo bandhigaysaan sababa waxaad rajaynaysaa markaad xukuumadda dalka hadda la wareegtaan maayana shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa imkaan u soo bandhigayna ciidanka ayaa jabiyay waa su'aal iyagaaba yaraa cid baaba jabisay maanta iyagii talada hayay ee laascaanood joogay ee ciidamada ku soo daayay ee ugu saaneen madax dhaqmeedka oo hubkooda wataa ay soo galeen ee ma aan ognahay siday u jabiyeen ciidanka ayaa iyagii wax ku sheegay marka waa loo soo bandhigayaa waa waajib waa daruuri shacabku inuu ogaadaan dhibaatadii dalka gaadhay cidii gaarsiisay waa cadeynayna marka hadalkaaga waxa ka muuqatay oo sheegtay in xukuumadda madaxweyne Muuse Garwadeenka ka yahay hadii talada dalka laga guuleysto oo si sharaf loo wareejiyo ka xisbi ahaan idinka hadii madaxweynaha Muuse xisbiyada kale la tartamay idinka guuleystaan si sharaf lama hambalyeynaysaan haddaad maqasho tartan guusheedu waa aqbal guuldarradeedu waa aqbal qofku marka uu tartamayo marka aanu tartamay qofku uu qaata caadeed doorashada wuxuu dhaamaba gelayaba macnaheedu markaa tartamay waxaan ugu talagalayaa doorasho xor iyo xalaal marka hore inay ahaato oo aan galo mar labaad kale natiijada kasoo aqbashaa waa inaan qaataa haddii laga guuleystana waan qaadanayaa oo sifo sharci iyo sax ah oo xalaal laga guusto waan qaadanayaa haddii aan guuleystana ka kale waan u qaataa madaxweynahana waxaan ugu celcelinaynaa waxa weeye uu kursi jecelyahay kulmiyeena uu kursi jecelyahay lafahooda iyo maskaxdooda beenba u sheegaa madaxweynaha markaa ugu celcelin waxaan leenahay madaxweyne shacabku waxay ka codsan si nabadeen inuu wareejiso marka laga guuleysto mudasad mudane afhayeen baroorta orgiga kaga weyn bay Soomaalidu tiraahdaa xisbiga wadani maxay tahay waxaanu uga cabaadayo aqbalaada natiijada doorashada ma aqbalaysan maxay tahay waxaad uga cabaadaysaan inaad uga baqanaysaan hadiiba aad leedihiin intaasoo dhaliilood oo booga ay xukuumadani leedahay miyaanay ahayn in iyagii laftoodii aad dhaliilaha ku dhaliilaysa inay idinkaga kalsooni badan yihiin dhinacii doorashada dee kamaanaan cabanba kamaanaan baqanaano anu waxa kuu sheegin madaxweynuhu si nabadeenu ku wareejiyo anu kamaan hadal doorashaa ka baqanaynaa iyo iyaga midna kamaan hadal madaxweynuhu si nabadaha ku wareejiyo iyagu waxay dhahayaan soo maaha hal aqbalo anagu waxaan taagnay madaxweynuhu si nabadaha ku wareejiyo oo kalsooni leh ummaddu si ay ugu dhiibatana laakiin sidaad ku rabtaa in doorasho xasilooni ah ay dalka idinkaga dhacdo iyadoo cabdilaahi darawal oo dalkan u soo halgamay uu leeyahay anigana markayga hal la eego oo yaan layga dulboodin dayasrow laba doorasho dhacaysa hal doorasho isku sidkan ba dhacayso annagoo madaxtooyada doonaynay
يوم رضو دوني لابد ينا ما تبيسكي ساري عدا عبر سيدا وحكو عبر سيدا رسولان وما صد